kulanti wacan daawadayaal halkaad naga daawanaysaan waa channelkeena Runmal Media alaabo halkaan waxa idin kugu soo gudbinaa wararkii u dambeeyay dhacdooyinka caalamka gaar ahaan kuwa ugu saameynta badan qodobada maanta halkaan ku daawan doontaan waxa ka mid noqonaya dagaal ka dhex qarxay Itoobiya iyo sidoo kale Eritrea kadib khudbadii u dambeysay uu jeediyay Abiy Ahmed waxa sidoo kale muuqaalkan idin kugu soo gudbin doonaa dowlatus ay soo bandhigeen ciidanka lugta ee Iran hadaba dowlaturkaasi maxuu ku aadan yahay maxaa xilligan ku soo beegay inay soo bandhigaan waxa sidoo kale muuqaalkeena idin kugu soo gudbin doonaa diyaarad ay leeyihiin ciidanka militariga ee Iran oo ku burburtay suuq dhaxdiisa qasaaraha rasmiga ee ka dhashay iyo xogihii u dambeeyay ayaa halkan idin kugu soo gudbin doonaa hadii ay tahay markii ugu horeysay ku soo gaar muuqaalkeena fadlan subscribe inoo dhig gambaleelkana furasi ku soo gaara muuqaalada kale xiga hadii aad subscribe inoo tahay muuqaalka noo share garay laakiin oo saar si oo gaar asxaab badan oo ku maasantay daawashadaada aynu ku bilaabno diyaarad nooca qumaatiga u kacda oo ay leeyihiin ciidanka Iran ayaa ku burburtay suuq lagu iibiyo qudaarta xilli diyaaradaasi ay cilad ay ku timid waxa la soo warinayaa in diyaaradaasi uu ka dhashay qasaare isugu jira dhimasho dhaawac inta la xaqiijiyay 4 ruux ayaa ku geeriyootay shilkaasi diyaaradeed dadka ee diyaaradda ku dhintay ayaa kala ahaa 2 duuliyo oo ka tirsanaa ciidanka Iran 2 ganacsato oo ku sugnaa suuqa xilliga ay diyaaraddu ay dhicisay goobjoogayaal ku sugnaa suuqa ay diyaaradda ku soo dhacday ayaa waxay sheegeen in ay si lama filaan ah diyaaradda ay u arkeen iyadoo hoos u soo dhicaysa isla markaana ay si lama filaan ah ugu soo dhacday in suuqa diyaaradda ayaana waxay ahayd nooca qumaatiga u kaca ee helicopterka iyadoo wixii markaasi ka dambeeyayna uu ka kacay dab sababay qasaare nafeed iyo sidoo kale mid hantiyadeed intuba mas'uuliyiinta dalka Iran ayaa waxa ay sheegeen inay wadaan baaritaano hordhaca isla markaana ay dab ay ka soo sheegi doonaan sababihii ka dambeeyay in diyaaraddaasi ay ku burburto suuq ay ku sugnaayeen dad shacab ah xilligaasina ay kala socotay adeega ee nolol maalmeedka oo bulshada qaybaheeda kala duwan ay ka adeeganayeen suuqa iyadoo sidoo kale halkaas ay ku sugnaayeen ganacsato iibinaya badeecadooda shilkan ayaa waxa uu murugo weyn u koreeyay bulshada deegaanka iyadoona dawladda Iran ay balan qaaday in si buuxda loo baarayo waxa sababay musiibadan dhinaca kalena ciidanka lugta ee Iran ayaa soo bandhigay dowlatuskii u dambeeyay iyagoona ay ku soo bandhigeen xeebaha koonfureed ee dalka Iran sida ay baahisay warbaahinta dalkaasi ee Iran dowlatuskan ayaa imaanaya xilli xiisada bariga dhexe ay tahay mid aad u kacsan isla markaana mar walba la filan karo in halkaasi dagaal uu ka qarxo kaasi oo sababa qasaare kala duwan sidoo kale dowlatuskan ayaa ku soo aadaya xilli xiisada siyaasadeed iyo sidoo kale mid amni ay ka dhex aloolsan tahay Tehran iyo sidoo kale United States iyadoona Washington ay ka fiirsanayso suurtagalnimada duqeymo cirka ah oo la beegsanayo Jamhuuriyadda Islaamiga ee Iran sida lagu sheegay warbixinta telefishinka qaranka tababarkan military waxa uu qayb ka yahay qorshayaal lagu xoojinayo heeganka iyo diyaar garowga ciidanka gaarka ah ee gaar ahaan kuwa lugta ee kacanka talaabadan ayaa ku soo beegmaysa xilli Mareykanka gaar ahaan madaxweynaha dalka Mareykanka Donald Trump ay kordhayeen cadaadiska uu saarayo Iran iyo sidoo kale hanjabaadaha kala duwan ee u jeedinayo falanqeeyaasha siyaasadda ayaa qaba dowlatuska noocyadan oo kale in ay yihiin istaraatiijiyad muujin awood ah si looga hortago weerar suurtagal ah halka qaar kalena ay u arkaan talaabo kicin karta xiisada horle ee gobolka ka dhalata inkastoo aan la xaqiijinin wax weerar ah oo dhawaanahan dhici kara haddana waxaa jirta cabsi xoogan iyadoo dhinacyadu ay difaac xoogan ay ku kala jiraan Iran ayaana sameysay dowlatuskii ugu dambeeyay gaar ahaan ciidankeeda lugta wixii xogo ay ku soo kordhay ee la xiriira ciidankan ee lugta ee sameeyay dowlatuska soo bandhigay sidoo kale diyaaradii burburtay muuqaaladeena xiga ayaa idin kugu soo gudbin doonaa markana waxaan aadeynaa markana Eritrea iyo Itoobiya ayaa waxa ka dhex qarxay dagaal siyaasadeed kadib markii ra'iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Ahmed uu toddobaadkii hore uu jeediyay khudbad dhinacyo badan taabanaysa xilli uu ka qayb galay munaasabad sanad guurada ciidanka 65aad Eritrea ayaa cambaareysay dowlatuska military oo dhawaan Itoobiya ku qabatay magaalada Hawassa iyadoona ku tilmaantay daandaansi siyaasadeed dowlatuskan ayaa waxa lagu qabtay munaasabada lagu maamuusay sanad guuradii 65aad ee asaaska taliska howlgalada cirka ah ee ciidanka difaaca Itoobiya
ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Ahmed oo ka qayb galay munaasabadaasi ayaa wuxuu halkaasi ka jeediyay khudbad dhinacyo badan taabanaysa taas oo ka careysiisay Eritrea iyadoona cambaareysay Donald Tusk in Itoobiya ay soo bandhigtay. ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya ayaa khudbadiisa waxa uu ku sheegay in la dhisay ciidan si gaar ah loo tababaray oo ka difaaci kara gobolka iyo dalalka dariska la ah ee argagixisada. wasiirka warfaafinta ee dalka Eritrea ayaa dhaleeceyn Donald Tusk military sidoo kale hadaladii ka soo yeeray ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya ku tilmaamay mid naceeb ku dheehan tahay isla markaana ka dhan ah madaxbanaanida iyo sidoo kale midnimada dalalka dariska la ah. qoraal kooban uu ku daabacay bartiisa ayuu ku eedeeyay ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Ahmed isagoo ku dhaleeceeyay khudbadii uu ka jeediyay munaasabada waxa uu sheegay in arintaasi ay kicin karto dagaal siyaasadeed oo ka dhex qarxa Itoobiya iyo sidoo kale Eritrea maadaama ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Ahmed hadaladiisa uu sheegay in laga dhadhansan karo daandaansi iyagoona sheegay in Eritrea dhankeeda ay diyaar tahay hadii ay wax talaabo ah ay qaadaan Itoobiya. wasiirka warfaafinta ee Eritrea oo sii hadlaya ayaa intaas ku daray in talaabadani ay ka dhigan tahay badhin kale oo lagu doonayo dagaal laguna muujinayo awood dhalanteed ah. hadalka ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Ahmed iyo Donald Tusk military labaduba waxay ku soo beegmeen xilli ay sii xumaanayso xiriirka ka dhaxeeya Itoobiya iyo Eritrea. dadka falanqeeya arrimaha siyaasadda ayaa waxay sheegeen in labada dal ay qarka u saaran yihiin in dagaal foolka fool ah uu ka dhex qarxo isla markaana labada dhinac isku adeegsadaan hubka noocyadiisa kala duwan maadaama labada dhinac ay habada isku marinayaan fariimahan jawaad ah iyadoona markii hore ay ka soo bilaabatay ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Ahmed khudbadii u dambeysay uu ka jeedinayay munaasabada sanad guurada 65aad ee ciidanka Itoobiya iyadoona khudbadaasi ay ahayd mid si aad ah ay ugu careysiisay madaxweynaha dalka Eritrea. ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Ahmed ayaa sheegay in la tababaray ciidanka sida uu sheegay awood u leh ilaalinta amniga goobo ka baxsan xuduudaha dalkiisa isagoona tixraacaya laba dal oo daris la ah Itoobiya. wixii xogay ku soo kordhina muuqaaladeena xiga iyo idinkugu soo gudbin doonaaye hadii ay tahay markii ugu horeysay uu ku soo gaaray muuqaalkeena fadlan subscribe inoo dhegan baleelkana furo si ay ku soo gaaraan muuqaalada kale xiga hadii aad subscribe inoo tahayna muuqaalkan oo share garay laakiin oo saar si oo gaar asxaab badan oo ku maasantahay daawashadaada.